daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaar wari taniba way ku yeelsiin xuska maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka waxaa lagu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoo shacabweynaha gobolka Togdheer aanay u kala hadhin xuska maalintan qaran madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici wasiirka diinta iyo ooqafta Soomaaliland iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa kala soo qayb galay shacabka gobolka Togdheer dabaaldegan xuska maalinta ay dhimay ugu horreyn waxaa salaan sharaf iyo gardis ku maray madashii ay xafladu ka dhacaysay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer isagoo hanjabaad iyo digniin hawada u mariyay ciidamada maamulka Puntland saaka wuxuu dabaal degaynaa ciidamadeenii qarankuna jiid hore ayay difaac kaga jiraa salaadii hore ciidankeenii la soo weeraray waa laga guuleystay ciidii ciidankeenii soo weerartay Cali Gaas waxaan leeyahay halu goyn waraabow ilaa xukuumadda weeliyana war saaka haddaad isdiri waxba Soomaaliland ka jira haddaad isdiri war meeshan yaraad fadhidee garowey war wallaahi way kugu xumaan doontaa asalaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Soomaaliland 1999kii dagaal qaraar kadib barakac qaraar kadib xasuuq badan kadib halgan dheer kadib waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee loola jiray Somaliland British Protectorate sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18 May 1999kii guriga Rinhausta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooni istaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland intii isku dayda gobolka Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso wallaahi billaahi tallaahi ugu xabi mayno wallaahi ugu xabi mayno magacu doontaba ha sheegto isirku doonta ha sheegto xaafaddu dooraha ka soo jeedo aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo nabadgelyadan iskama iman ninkii garanayuun baa garanaya siday ku timi oo la garanaya cid wax yeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qaldoonfaysa midnaba indhaa ka qasamayno cidda u horeysa ee ku sheegaysana waa aniga laftiisa 48kii moos halkaa inagaga beegan imikay garoon ku dhex yaala oo biro ka taagnaan jireen oo 3-4 nin oo haldoolkii burcaynta lasoo qaqabtay annagana iskuulladana laga soo kaxiyo halkaana la tubay oo la yidhi daawada ayaanu burcooy burcada cusubey burcadiisa shiidaysay taasaanu soo taagnay Soomaalilana waxaan leeyahay nabaddu iyada innagaa ku nool iyadu inaguma noola ragna waxa xugaya nabadgelya la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay laadahay war Soomaalilaanay dib u fiirsada ciyaar laguma helin ciidan iyo xarakadoo galehe cidhiidhaanu soo maray ragiyo curashadiisiiye kuman baa curyaamoo kun baa ciidda hoos maraye kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa loogayne curyaan iyo agoon buu yahay dhammantaa culuse ragga nabadda carinaaye aga juglaynaaya ciladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne casiiskii ilaaho wadaan kuu cabaraynaaye raggayaga caqiidadii rabow loogu soo celiye caafimaad allow siintii cudurku uu gaadhay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay garab iyo gaashaan baad noo tiidin idinkaa xuduudaha sugaya idinkaa nabadeeda haya aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan waynla taaganahay haddana isduwaha dhalinyaro ciyaaraha gobolka Togdheer ahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa
قرن كينا سومالي لان ملك استود دبت جي قدبا اي كمولين وحالي هاي وامالين تي وقيمة هاي قايا الهاي وامالين تاريخيا وامالين انا حاسون كرو wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka diinta iyo qafta ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay timimo waxa isugu tagay bulshooyintii qaranka Soomaaliland oo ay Allah salaadin laha min gees ila gees magaalada Burco ayaa la dhawaaqay goonistaga Soomaaliland cadu dowladeed bayna haya uma baahnin bar iyo galbeed iyo qooy iyo koofurtoona uma baahnin in mudaharaad laga sameeyo magaalooyinka waaweyn uma baahnin in meelo kale shaqooyin ka dhacaan. Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray hadalka madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Zeylici isagoo hambalyo iyo bagaarin u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Joogtii hadday guda joogtay waan ku hambalyeynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuray 72-aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Soomaaliland ee lixda kii naga luntay waxaan leeyahay dabar reer Burco hambalyo gaar ahaan hambalyo allaa marka hore wadajir ku dabaaldega wadajir ku ciida wixii dhexdeena yaala inaga dhammaysanayna wax naga xumaanayana ma jirto. Doorashadu way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan inay kursi ay doonayaan kursi qofku raba inuu ummaddiis ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo waxaan leenahay ilaahay baa ka hooskada taasi ilaahay baa ka magan galnay horumarka waa ka shaqaynayna idinku waa ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina waa ka shaqaysaan iyo nabadda iyo caruurba iyo waayeelba inaan ka wada hawlgalna sida aan colaadaha u dami lahayn sida aan midnimadiina u adkayn lahayn sidaan maartay aan qaranka iyo himiladiis maanta aad u muuqato. Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekeye, wararka GTN TV magaalada Burco.